warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo ciidanka dowladda federaalk soomaaliya iyo kuwa al-shabaab xalay ku dhex maray degmada dayni le ee gobolka banaadir dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan ururka al-shabaaba ay weerar ku qaadeen bar kontarool oo ay ciidanka dawladda kaga sugan yihiin degmada dayni le ee gobolkani banaadir sida goobjooga diiday in codkiisa loo adeegsado warbaahintuuu u sheegay idaacadda shabeelle wuxuu sheegay in saddex askari ay ku dhinteen dagaalka halka al-shabaab looga dilay laba ka mid a dagaalyahanadooda ma jiro wax hadalah oo ka soo baxay hay-adaha ammaanka oo ku aadan iska hormaadkii ka dhacay degmada daynele toddoba bilood kadib waa markii ugu horreysay oo ururka al-shabaab uu ku dhiirado in dagaalyahanadooda ay ciidanka dowladda federaalk kula dagaalamaan gudaha magaalada muqdisho marka laga soo tago weerarada gaadmada ah dhinaca kale caliyare cali oo mar soo noqday guddoomiyaha amniga ee maamulka gobolka banaadir ayaa ku daabacay bartiisa facebook in al-shabaab ay dagaalyahano kusoo daabushay degmada kaxda ee magaalada muqdisho kuwaasoo sida uu sheegay qorsheynaya weeraro hor leh caliyare ayaa sidoo kale ka digey qaraxyo ururka al-shabaab la damacsan yahay qeybo ka mida magaalada muqdisho kadib markii suumanka ama jaakadaha qarxa ay soo geliyeen gudaha caasimadda siduu hadalka u dhigay xalay waxaa sidoo kale ciidanka dowladda iyo kuwa al-shabaab uu dagaal kooban ku dhex maray degmada balcad ee gobolka shabeelada dhexe oo qiyaas ahaan soddon kilomitir dhanka waqooyi ugu beegan magaalada muqdisho inkastoo uusan wax khasaare ah ka dhalan dagaalkaasi دقال ايه كي حلاي ايا يميد سا عدا كدب امر كي نين سو حرتي جا كد ذا مياي عبد الكرين معالين احمد افرشاق لي و اها قدوم يكو حيان كما مول كي اي دي مد مركو قرحا ايا وحي ركور سلادي مقرب كد عين واحي غا وزارة دقاشان لقا اي مقالة دا مقدشو وحانا لالا بيكس مسول كاسيو كليا inkastoo howlgallo iyo duqeymo laga soo wariye qaybo ka mid a gobollada dalka haddana waxaa muuqatay in ururka al-shabaab uu awooddiisa isugu keenayo magaalada muqdisho dhinaca kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in hakad uu ku yimid isku socodka gaadiidka ee magaalooyinka baydhabo iyo muqdisho kadib amar ka soo baxay al-shabaab waxaana amarkan uu u muuqdaa mid go-doon geliyey magaalada baydhabo maadaama halkaasi aysan jirin gaadiid ama diyaarad tegi karta xayiraad nuucan oo kala ayaa laga soo warinayaa deegaanada maamulka jubbaland inkastoo halkaasi maalmihii ugu dambeeyey ay ka socdeen howlgallo ay sameynayaan ciidanka dowladda oo kaashanaya saaxiibada caalamka toddobaadkii lasoo dhaafay ururka al-shabaab ayaa sheegtay inay dib u qabsadeen deegaanka gariley ee gobolka gedow kaasi oo dhowaan ciidanka kenya ay ku wareejiyeen ciidanka dowladda federaalk soomaaliya سيكاستبا ديغان كا جريلي ايا كم الا لحق قو بود او ايكا صبحان عيدن كا ما داما لباكن او كم ذا عيدن كا نبذ الالين تالا غسارة يودل كا سوماليا كا دي احمرى دولة دا فدرال كا سوماليا ميذوغا افريكا ايقرم دا ميذوبي صفية اسمان عبدالله شبالة تيفي مقدشو